maxaabiistii u dhashay israa'iil ee ururka xamaas ay sii daayeen sababa la xidhiidhaa arrimo bini aadaminimo ayaa ka xog waramay sidii loola dhaqmay muddadii lix iyo tobanka maalmood ahayd ee gacanta ugu jireen dagaalyahanada xamaas ee dagaalka kula jira ciidamada israa'iil ee iyagu duqeymaha xoogan ka wada marinka kasa ee dalka falastiin labadan haweenkaah oo magacyadooda kale yihiin lifshitis oo shan iyo siddeetan jira iyo neurad copor oo toddobaatan iyo sagaal jira ayay ururka xamaas shalay sii daayeen kuna wareejiyeen hay-adda bisha cas iyadoo loo gudbiyey dhinaca israa'iil waxaana ay bixiyeen waraysii ay si qoto dheer uga hadleen qaabkii loola dhaqmay muddadii lagu hayay marinka qasa iyo sida naxariista leh ee loo daryeeli jiray mid ka mid a labadan haweenka oo saxaafadda la hadashay ayaa sheegtay in markii ay dagaal yahanada xamaasay qabteen ay si fiican ula dhaqmeen isla markaana aan wax dhibaato iyo jirdil ah loo geysan markii ay qabanayeen waxaana ay tilmaantay in markii la qabtay meel hoole la yskugu geeyey ilaa shan iyo labaatan qof oo maxaabiisa saacadda kadibna shan maxbuus oo ka mida laga saaray oo meel gaar ah la geeyey waxay noo muujiyeen saaxiibtinimo daacadnimo iyo weji furnaan badan waana ayna dar yeeleen oo wixii aanu dawo u baahanno oo dhan ayayna siin jireen ayay tidhi haweenaydan ka midka ahayd maxaabiista israa'iil laga haystay waxaana intaasi ay ku dartay in dagaalyahanada xamaasay si fiican u ilaalin jireen caafimaadkooda isla <Israel> markaana ay cunto iyo biyo ku filan siin jireen sida laga dhex arkayay muuqaalo laga duubay markii la soo daynayay maxaabiistan reer israaiil mid ka mid a haweenka ayaa la arkaya iyadoo dib ugu noqotay dagaalyahanada xamas oo madaxa yo minjaha duuban iyadoo inta ay gacanta soo qabatay u rajaysay nabad iyo wanaag sificannumasalaamysay waxaana ay saxaafadu weydiisasababtumwaxaana ay ku jawaabtay in sababta ay saasi u yeeshay ay la xidhiidho sababo la xidiidh dareenka y u gudbinysay ina ugu mahadceliso sidii fiicnayd ee ay dagaalyahaanada xamaas ula dhaqmeen muddadii ay gacanta ku hayeen waxaana intaasi ay ku dartay in urarka xamaas uu ilaalo gaar ah u xil saaray qof kasta oo maxbuusta iyadoo qofkaasi ilaaliyahaahayna uu si dhow saaxiib maxbuuska ula ahaa isagoo la sheekaysan jiray lana kaftami jiray isla markaana wax la cuni jiray lana fadhiyi jiray si uu ugu muujiya naxariis iyo in qofka maxbuuskaa laga ilaaliyo walaaca iyo warwarka haweenaydan la soo daayey ayaa sidoo kale sheegtay in dhakhaatiirta xamaas ay maalin walba baadhitaana caafimaad u samayn jireen qof kasta oo maxbuus a isla markaana ay siin jireen wixii dawo caafimaad ah ee uu baahan yahay maxbuusku waxay ka warwari jireen nadaafadayada iyo fayadhowrka guud iyagoo ka cabsi qabayn xanuunna ka dhashaan goobahana lagu hayay waxaana maalin walba ay nadiifin jireen masquulaha iyo goobaha aanu seexanno ayay tidhi islaantan shan iyo siddeetan jirka ah ay soo daayeen ururka xamaas waxaana intaasi ay ku dartay in dagaalyahanada xamaas ay mar walba u sheegi jireen inay yihiin dad muslin a siaasi darteedna aanay wax dhibaatoa u geysan doonin maxaabiistan ay haystaan geesta kale maxaabiista la sii daayay ayaa sheegay in waxa qura ee walaaca iyo warwarka ku hayay ay tahay sidii hay-adaha ammaanka ee israaiil ay u dayaceen amniga muwaadiniintooda ku nool magaalooyinka iyo deegaanada dagaalyahanada xamaas ay weerarka ku qaadeen toddobadii bishan oktoobar waxaana ay sheegeen in xitaa uu waxba ka celin waayey xayndaabka ammaanka loogu talagalay ee dhismihiisa lagu bixiyey dhaqaalaha aadka u badan sida oo kale laba dumar oo u dhashay maraykanka ayaa iyagana jimcihii hore laga sii daayey qasa kuwaasoo ammaan xooggan u jeediyey dagaalyahanada ururka xamaas oo ay sheegeen inay si fiican oo bini aadantinimo ku dheehan tahay ay ula dhaqmeyn muddadii ay hayeen isla markaana si fiican looga shaqayn jiray daryaalka iyo daaweyntooda hadalladan ay soo jeediyeen maxaabiista u dhashay maraykanka iyo israa'iil ayaa muujinayaa in ururka xamaas aanu ahayn mid argagixiso sida ay ku doodaan dowladaha reer galbeedku balse uu yahay mid xornimo iyo madax bannaani u dagaalama kana soo horjeeda xoogga iyo awoodda ay israail ku haysato dhulka falastiin tallaabadan ay qaadeen dagaalyahanada xamaas ee lagu sii daayay maxaabiista u kala dhashay maraykanka iyo israil ayaa waxweyn ka bedeli karta sawirka iyo fikradaha ay dadweynaha reer galbeedka iyo kuwa aan islaamka ahayna ka haystaan ururka xamaas iyadoo sidoo kalena ay tallaabadani sumcad iyo qadarin badan u soo jiidaysa xamaas iyo dadka reer falastiin bi maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faibar optigga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal sochial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmid soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqog